بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان بعض كحرنا بيكتيج والدين سلامي سلام كصوب ودي كشئي الله من اللي يجري إن شاء الله ما أنت مقال كنا مقال عصب ويهورت أنت مقال كنا بدي كلين وحن نسكو برانا إن أدما يوتيوب شانال كيغا سوب وقتت سيدو كلي عد سبسكرايب سيارتي جلس كيرو أو دنك ملكا جسو قواناي عد فريتيد عد كديتيد أول إن شاء الله هذا صوص ميسي ما شاء الله وحن كلها يا هاي ما أنت مقال كنا وحن وهل دونا سيد الله سمي أما معرتي فيسبوك هذا أرك جرتي فولو ماشي صار لايك نعثارا فهذه بيج كأقول بروفيشنال لك دقي وحك بيد بدون تا getting information send a message messenger كا ستوس أو تيجي جلتي ما شاء الله ما أنت مقال كان ومقال أصحاب بدن إيه صوصتي مدة بدل سجاي ما أنت الله لا يأسيجوا هاي نظيف أو سقروح بدن أو هذاني سيمبل استيب أميلي سهل استيب أو معام بدن أو هذي كل إبتوني نمرة إن شاء الله الله كاد يمرك أوقفك بلعوة لها أو سترتيب أو دمي صلى الله مركا يمحا سوقي هي إسلا دعوانا موقعالك أغهرين وحان تيجي دونا أبليكيشن كينا فيسبوك أبليكيشن كان فيسبوك مركا سيدنا أماديد أغهرين وحان تيجي دونا ميشن سيدة حدا دبيع كو قرنتاي sida xadan dibic markaa gishid page-kaaga page kamid ah aad rabtay inaad sidaas ay ka dhigatid ayaa dooran doonta hadda waad u jeedaa wa getting messages kana rawa inaan ka bedelo qaab professional aan kaliya okay asigana hadda ku cusubtay page facebook-gaaga so follow gray asxaabtaada la sii share gray muqaalka insha Allah waxaan tagi doonaa meeshan ay ku qoran tahay mo marka ku dhufatid mo waa ku dhufatay hoos u soo soco hoos marka u socotid waxaad ku dhufan doontaa meeshan ku qoran tahay edit page meesha ay kaaga muuqato edit page marka ku dhufatid sidoo kale option kale oo ku soo qaban doona waxaan noon muubaanid waxa u baahanta meeshan yar ay ku qoran tahay edit ka marka aad imaadid optionadaan oo dhan uma baahanid hoos u soco waxa laga yaabaa adiga oo maareeyada muqaalkan daawanaya dhaxdan inuu kaaga soo qabto ama qaybta hore uu kaaga soo qabto ama qaybta dambe qaybta ku koraysa inuu kaaga soo qabto ana hadda sida aan u muuqato qaybta ar waa qaybtan hoose ee ku qoran tahay meeshan ay ku qoran tahay video editing meeshan qoran tahay korkan ayaan ku dhufan doonaa kor markaan ku dhufto optionadan ayuu soo bandhigi doonaa kuwaana u jeedid halkan kaaga muuqato ayuu soo bandhigi doonaa waxaan dhan wax kama bedeli dooni hal option oo kaliya u baahanahay apply template bis oo kaliya u baahanahay apply template ku dhufo marka sidana ugu dhufatid page kaaga insha Allah wuxuu ku noqon doonaa midkii la rabi marka ha option ku dambeeyay wax waa ina meeshaas geeskaaga qoran save eta ina save dhaadid okay safe adani wuxuu leeyahay template has been applied template can applied wala apply gray insha Allah marka waan fiirin doonaa refresh aan u diri doonaa okay refresh u dir balsuk into your screenayo page kaaga isbedelaya waa xaqiiq waxaan waayay waa follow-ga iyo wuxuu ku soo qaban doonaa haduu AB raado waxaan hadii get started waa ka baxday marka insha Allah refresh kiya wiil uu raadinaya asxaabta isbedel badan halka muuqan doono haduu Ilaahay raado page Facebook-geena sida halkan kaaga muuqato follow-ga iyo like in inta soo saaraa qaab professional la yidhi doona okay day qadir inaan ku qaadataa yaaba haduu Ilaahay raado marka waxaan ku leeyahay hadii aad raadin jirtay Facebook-gaaga sida professional ah sidoo ku noqdaa sida wax ah waa muuqaalkii la sugay waa muuqaalkii aad raadinaysay haduu Ilaahay raado bal insha Allah waxaan rajay doonaa inaan muuqaalkan ka bogan doontid waxaan ku leeyahay tan intan kulmi doono video aan kan oo kala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh see you another next video insha Allah waqtigaagana ka faa'iideeyo